ده وزيرك وزارة الدستورك وزيرك حقينك وزارة ورفافنتا أقاسمها قود وزارة ورفافنتا أقاسمها قود وزارة أهمها قودها ودميك حقينك كوميشن كمام الوناقة لما كسوة القرياش عن كم يدور بلا كان قول جبر بلسكا هيك الدوان صاحب بدأ إن إنك لا شقية تير كان إيجو تشوغا حبيس أنزم ينتقل كان لا صعوتا بهذا صحافة لما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي وخالد هروب وشرحية وزير الدستور كوا شركة إنني واسطة حبلود له عادة إنه تير كان ugu ballaaran NDP3ga inta ku madawday ugu yaraan 30 ka sector ay ka soo qayb galaan oo maanta halkan goob joog ku ah dhawaana xubnihii golaha wasiirada ee stooranka wadiga ka ahaa ay hawshiisi qayb kale soo gabagabeeyeen hormoodna ay ka tahay wasaaradda qorsheynta qaranka shirkan oo lagu soo bandhigo sidii horeba loo sheegay qorshaha qaranka baahiyaadka iyo mudnaanta sida uu kala horeeyaan iyo dabcan qarashaadkii ku bixi lahaa waynu ognahay dalka Soomaaliland waxaynu ku guuleysanay inaynu sameyno qorshaha qaranka oo maanta kiisii saddexaad aynu galayno oo noqonaya 2023 ilaa 2027 shantaas sano kaasoo mar walba aynu kaga hadalno mudnaanta koowaad baahiyaha qaranka sidaynu kala horeysiinayno iyada oo ogtihiin markaynu qorshe dhiganaba inay had iyo jeer iska iman karaan arrimo emergency ah sidii sanadkii dhaweyd dhacday oo kale waaheen suuqii inoo ku weynaa abaaruhu ay iman karaan had iyo jeer doorashooyinkiina ay soo noqnoqdaan oo intuba ay saameyn ku yeeshaan qorshaha aynu dhiganno ujeedada markaa shirkani maanta waxa weeye waa dhammaystirka qorshaha saddex biloodka ah iyo soo bandhigidda baahiyaha la xidhiidha iyo dabcan qarashkii barbar socday ee lagu fulin lahaa mudnaanta aynu dooranay sectorkeenani gafarkeenani dabcan iyadoo maanta iyo berriba halkan lagu soo gudbin doono isbarbardhigga qorshahaasi mudnaantiisa iyo qarashkiisaba sector ahaan annagu sectorkan ka kooban shanta ee wasaaradda cadaaladda distoorka ciidanka asluubta human rightska iyo inta lamidka aba waxaan filayaa mudnaantiisi waa soo gudbinay oo u kala baxsan qarashkii iyo madaxiyadii hawshaas mudnaantiiba iyadoo ay base u ahayd sareynta sharciga gacansiinta dadka nugul iyo ilaalinta xuquuqda insaanka tiro badan baa halkan fadhida berrina shirku waa inoo sii socon doonaa wixii dhugmantii iyo soo jeedina qoraalada waa meel ka hayaa waa la soo gudbiyey waa la isku ururin doonaa waxaan aad uga mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo shirkan runtii mar walba soo abaabasho sectorkeennan bilarkeennan ugu ballaadhan ugu xoogga weyn oo weliba marka loo eego dhinaca mas-uuliyaddana mas-uuliyadda ugu ballaaran ee qaranka runtii haysa iyo aad baan iyo wadaagayaashaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan ka soo qabqiyaashana waa salaamaynaa aad iyo aad baan mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad buu mahadsan yahay